adduunyada markii la askumay cudubka loo taagay oo aadan iyo xawo qura uunka laga beeray isla weyni iyo damacna way la ambaqaadeene anafe iyo dandaasi baan laga agwaayeyne hadba waxay indhuhu kuu qabtaan qaar idaab darane iyagoo an badahoo la mida idaha deex jooga is-amiirin iyo talo xumaan soo araalixe markii aa yeersaco aad ahdana yeersadoo nicebe haddiise aad indhaha goysid oo weyn kaga keento sidii gabadh aroos loo wado aqalka loo hooyey oo edabta qiimaynta qaan aamusaa jiri eebada wadnaha gaadha bay ku aqlaystaane arrintuu daraa diiday buu kugu addeecaaye afku shalayta kugu caayey buu kugu ammaanaaye kuwii olo-olaynayay feedha ka hordaayey afiinshaaradii daba socday kale irdhoobaane ukun buruurtay kiiya ahoo ubucdu hoos taallo markaasay sidii awrayina ubad ku fuulaane haddaan araarta soo koobo iyo eray tusaalaynta oo aan ujeeddada murtida meela ka iftiinsho waxaan weli adduunyada ka dhicin odayna soo sheegin aqoon kororsigaan bixinay baa aad u yaabadane isdaweynankii xurufadii iyo adhexjabkii gaadhay albaabadii xidhnaayan ku furay lama iloobaan dheh in unuu nufgeelayga dhac kuna amaal doonto anna aan indhaha hoos rogo ama ralay siiyo waa waxaanan weligay aqbalin aabigaa xumiye eersiyey raadiyihii ay ku afar qaadeene bakistaankii waataan edbiyeso asool tegaye afar iyo labaatan istuliyii lama iloobaan dheh idaacaduhu waatay dhammaan olo-oleeyeene waa tii arkay iyo maqlay loo adeegsadaye magicii amniga qaar wato ugnada sii joogay iyagoon amuuraha dhexgelinkana aftaagleeyey aargoosi duullaanaho weliba e c leh esene in lagu qaadayay soo ansixiyeene markiiyaan allaahu akbar iyo weerar ku amaagnay orodka iyo baqaday dhigeen lama iloobaan dheh markii u n la adeegsadiyo ururi soo waashay iyo ool fataal oo dhan iyo agaga soos jooga iyagoo atoora isu qaba ohin kaga keennay inkiraadda meydkooda iyo aramidii gaadhay waxa ameerikaankii ku dhacay lama iloobaan dheh markii aan iftiin iyo bannaan aariya u diidnay oo aan sidii u wadireena xero ku oodaynay aakhiro qof joogaa ka roon aynigaan badaye intay dunidu marag nooga tahay nalana eegaysay alaabtay ku saxaroonayeen lama iloobaan dheh ula badane fulay baa dhagxaan soo urursade waa astaamaha u goonidaa lagana eegaaye iyadoo uluufaad ka badan aaladda u taalla oo boqol askariyo kunood adhi dammaan moodo ilaa ayroboorka u fadhidu qaylo aa yidhiye argagixisadii aan ku riday lama iloobaan dheh aboorkii iyo kutaantiyeed iqlaha nagu agmeeraystay ayax iyo tukaha duulay iyo uubatada qaawan uunrayska iyo dooligii ogli iyo hawba weli waxaan la aman kaagsanahay aadna ula yaabay ismadhaantadaa sida mas-uul loogu aaminaye waxa eygii kilitoon ku dhacay lama iloobaan dheh arrin curada ruuxi kastaa waa ogsoon yahay hadba xaajadii uguba aad la ashqaraartaaye aas-aaskii aan jeexnay iyo aqalladan taagnay iskuulaadka waa lagu dhigaa oloolaheenniye afrikaanka iyo carabihii loo indhacadeeyey ku ilbixinay arinraacatada eeshiyaanka ahe taariikhda udubkaan u muday lama iloobaan dheh inkastoo asxaan iyo amaal iibin lagu doono ama aad adduunyada dhammaan wada ogeysiiso dhulka lama ammaanaysan karo ereg sideediiye afartaaka laysuma ogola aag yaroo la ege israa'iilba falastiinta may kale irdhoobeene waxa uu fureenkaa ku riday waa ilduu fore eh anna aayatiinkayga iyo udubka ciiddayda in ameerikaan iga rareen uga ogaadhoobo waa wuxuu aqligu diidayoon aad u qoonsadaye sidaan aakhirkoodii ku diray lama iloobaan dheh orkii naalka dahabkiiya iyo maarta la aruurshay midba unugta raxantuu yahaa lagu asteeyaaye asalka iyo asuulkayga iyo xididka iyo aasan isirkayga soomaali baan uga arooraaye isticmaarka weligay ma noqon kii abbaansade eh maantana ilaahay iguma qaban inaan addeecaaye maroodiga ilkaha aan ka riday lama iloobaan dheh wuxuu aabbahay igu korshoon aaminaa jire eh arligayga iyo ciiddayaan ku intifaacaaye beeraha abuurkooda iyo ilaha soo saarka arabakhida iyo mooska iyo udugga saytuunka khayraadka uurkiisa yaa laga idlayn waaye
iimaanka ruuxan lahayn waa ogsoon yahay. aagaan muggii baa ku filan qoysdana waa idil ah. addimada inaan horsado qaata axankayga ama dhaxalka uwadkayga cunahayga eeginaye abaartayda qodobkan cuskaday lama iloobaan dhih. 3 Oktoobar ee haddaan meelo ka iftiinsho, raaj aqalkii cadaabaa ka naxay aafadaan dhigay ah. raanjari saftaagliinaya ee idah lagu waalay galaba xada amarka sucuuda soo araasiye ah ilaa olombi iyo suuqa weyn ubax sinaadkeeda sarta aadan iyo geed jacayl aagga xarar yaale dayuurada alufaad u hebela afuufaaya ammaanduulihii ciidanka yahw ku soo amariye efantarigii doondooni jiray maalinta aragii 4 iyo 5 goortaan ridnay ololku noo muuqday markii ay askarihii go'een uga tana leeftay sidaa awrta waatay dideen alaxyo weyntiiye waa tii istaafkii kofrada ubad ku jiideeni waatay ardada xaafadaha magan u aadeeni addimada kurnay laga jabshay ole ku boodaaya aadaarka bayroodadii aamus laga waayey filinkan adduunka u bandhigay lama iloobaan dhih. qofu miyihu aqalkiisa yuu olol la doonaaye awlaadda iyo maatadiiyo ubadka hoos jooga udbuhu u siiba halkii agabtu ay tiili anfac maalin loo dhiibay iyo shilimo aafaysan iyo aragti caantay inuu kula abraaraaye kuwii lagu ugaadhanahayay calanka iibgeeyey isbaarooyinkii aan u dhigay lama iloobaan dhih. isu ururi kaan irinay iyo ku adeegsaday ih arxan iyo wanaag kuuma galaa urkiraaluhuiyi markana khasumnaasiinta yaabacda naafaynay oo unada iyo washington lagu agoontoobay istilaab la mari qodobadii lee adeegsaday qaar aan asbuuc seexan oo qarow la eedaaday iyo qaar inkiray bay noqdeen amaradoodii kuley ool bareed iyo ku taahay eega kilitoona sidii igad maqaar loo siday olol bilaabeene ingeyd iyo faray uu ka yahay ogli kabaliyeeri sneda waa tii la yidhi ayar soo koreeye ardisabeebo waa kuwii ka degay odayadeenniiye amuurtaana waad garan kartaan idil ahaantiini ujeedooyinkeennii hirgalay lama iloobaan dhih. soomaali inaan loo unkanin lama iloobaan dhih. aabiga inaan nalagu dayin lama iloobaan dhih. gumaysiga indhaha aan ka riday lama iloobaan dhih. aasaaska taariikhda iyada lama iloobaan dhih. ilayskii bakhtiyey baan shidee lama iloobaan dhih. iftiinkiisibaa baxaayee lama iloobaan dhih. mahaddana ilaah waa iska lesaan ogsoonnahay inay guushu aqalkeenna taan lama iloobaan dhih. gabaygan magiciisa waxaa la yidhaahdaa taariikhda udubkan u muday lama iloobaan dhih.